madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa kulan deg degay isugu yeedhay golaha wasiirada oo la xidhiidhay sixir bararka xooggan ee dalka ka jiray miciishada cirka gashay waxaana goobjoog ku ahaa kulankaasi madaxweyne ku-xigeenka soomaaliland cabdiraxmaan cabdilaahi ismaaciil sayliici iyo xubnaha kala duwan ee golaha wasiirada kulankani oo muddo qaatay waxaa laga soo saaray go'aamo kala duwan oo la xidhiidha sidii xal looga gaadhi lahaa sixir bararka xooggan ee dalka ka jira waxaana sidaasi saxaafadda u sheegay wasiirka wasaaradda madaxtooyada soomaaliland maxamuud xaashi cabdi isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi laga bilaabo waxaa go'aan goluhu ku gaadhay xukuumaddu ay go'aansatay in la joojiyo lacagaha saadka iyo ii dahabka waxa alla wixii ka yar saddex raqam wixii saddex raqam ka yar three digit number boqol wixii ka yar boqol dollar wixii ka yar laguma diri karo waqti dhow oo systemka laga saari doono oonu amar adag siin doono shirkadaha leh ee saadka iyo ii dahabka telesom iyo dahab shiil group waxaa mamnuuc noqon doona in la diro lacagtaa wax lagu kala iibsado qof loo xawilo ee telefoon lagu shubto dhammaan mamnuuc bay noqon doonaan waxaa u furan lacagaha intaa ka badan boqol dollar wixii ka weyn wuxuu ahaa waa la isticmaali karaa annagoo tixgelinaynaa ilaalinayna shirkadaha muwaadiniinta xukuumadda xil baa ka saaran shirkadaha qaranka ee gaamuray ee waaweyn in la ilaaliyo waxay ka mid yihiin jeclada maamulayno iyagana waxaa waajib ku ah inay ummaddan u xaq dhowraan xaq inay ummadda u naxariistaan qarankana sumcaddiisa iyo jiritaankiisa dhowraan ribix in qof helo waxaa ka muhiimsan in jiritaanka ummaddan iyo midnimada iyo wadajirka ummadda in la dhowro sidaa darteed go'aankaasi wuxuu noqonayaa go'aan hor oo la fuliyo bangiga somaliland ayaa soo saari doona saacadaha ay qaadan doonto inta systemka laga saarayo dabagalkiisana isagaa u xil saaran sariflayaasha waxaa iyadana go'aamada maanta soo baxay waajib kaga dhigayaan in lacagta doolarka aan lagu sarifi karin boqolka doolar wax toddoba kun halka doolar ka badan oo u dhigmaa boqolkii doolar toddoba boqol oo kun oo doolar arrimahaasoo dhan dunuub baa ka waajibaysa iyo qawaaniin la fuliyo ayaa ka waajibaysa ruqsado lala noqdaa ka waajibaya cid alla ciddii ku tagrifasha go'aamada waxaa muxuu ahaayey ka mid ah in xukuumaddu ay isticmaasho xeelado iyo tabo lagu xoojinayo awoodda bangiga dhexe si kastaba ahaatee maantuunba ahayd markii mudaaharaadda xooggani ay ka dhaceen suuqyada kala duwan ee magaalooyinka hargeysa iyo berbera oo qaybo ka mid ah albaabada la ysugu dhuftay cismaan axmed cismaan star tv hargeysa